marka lacagaha ma sha Allah markaas u keenay ka galbayaan u diri doonaa jijiga si ay dadkii oo loogu talagalay u gaadheen insha Allah ee qiyaasi kara samaanta intay soo baxday lacag kashiir kuma la weydiin karaa aniga kuma aniga hada hada waa kaliya waan laakiin ala badan balay wax yar baan kulli inta badan wala gada keega wala gada samis mandasi wala gada ee waxa la gada oo kale kaaka sabti ahad jumaa maalik jumaa la gada iyo sabti ahad saddexda maalmood shaha waan gadnaa kafeega waan gadnaa soodho dhan baan la gadaa ee waxaanu cunto hadda way dhamaadeen inta badan laakiin illa iyo subaxi illa hadda waa la gadaa inta badan ma sha Allah dadka fiinow ingaas illa inta wasu cunsa aad iyo aad baad mahadsan aad iyo aad iyo waxaan ka galmay tahay soodho kelbad ku dar waxay gelinta qayb ka tahay in dadku ka qayb qaataan dadka la caawiyo ha waa loo baahan yahay anagu waxaan caawinaynaa dadka walaalahan ee masiibada ku dhacday ilaahay baa wax siin kara yarna inta tabartan la inaan u gargaarno waxaan qaban karo dadka qaar baa kooboyi la wareegay oo tiraa dhalinyarada iyo odayaasha way kooboyi ku faas way soo runayaan halka soo dhigay xabad koobad soo bixi dhaqo halka soo dhigay kooboyi ka saasaa lagu soo runayaa gabdhaan dirina wiilal baan dirina hadda gabdhaan kale way soo shaqeeyeen way keeneen way soo buuxiyeen annagoo halkan taaganahay kabdhoona waan ismasnaa iyo hadda geel kore shaqeynay marka saasaa noo shaqeynay en la tele wad ma shaqeysan lacag tele wali ma tarin marka waxaan xareyno ma tarin tarsanaysan ah wali ma la gaadin marka in cunto waxa ku kooban tahay cuntada la yibinayo lacagta la ururiyo hal kale maxaa la qabanaya wax badan oo kale la qabtaa inta biideen ay ka kooban tahay yaan u dareen oo samay Norway oo Norway yaan yaan dad waa diray waa sugina biideel kasta masaajid la ka waa dad baan u diray xaafada dadka ku bal wareega meel ma saasa laga shaqeynayo ma sha Allah ma sha Allah magacaagu sax ku celi aadan bashiir baabaliin aadan bashiir aad iyo aad ma hasan tahay insha Allah tacayla hayda abaal mariyo en dadka guud ahaan Soomaaliyeed meel kasta joogana waxaan iyagana ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gudmadka dadka ku cayroobay ee ku waxyeeloobay suuqa gubtay waxa ku noqon doonaa salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh